ਬਲੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਆਈ ਗੱਡਾ ਹਰੀਏ ਹਾਂ ਬਈਆ haweenka haldoorka ah ee ku dhaqan gobollada awdeel iyo salal isla mar ahaantaasina taageerada u haya xisbiga xaakimka kulmiye ayaa waxa isugu yimaadeen kulan aad u ballaaran oo ay ugu hambalyeynayaan musharrixiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee dhowaantani ay komishanka doorashooyinku shaaciyeen inay ku guulaysteen hogaaminta talada soomaalilan waa muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shira saylici munaasabaddani oo ka dhacday huteelka haldoor ayaa waxay kulmisay haween aad u tiro badan kuwaasoo iyagu ay ka muuqatay farxad aad u ballaadhan maadaama xisbiga ay taageerada u hayeen uu ku guulaystay in uu soomaalilan uu mar kale uu sii hogaamiyo shanta sanno ee soo socota haweenkani oo dhammaantoodba halkaasi hambalyo iyo ducaba uga marinaya mas-uuliyiintani ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa middeeda labaad waxaan u dirayaa hambalyo labadii musharax ee kulmiyo ka koobnaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan ismaaciil dhammaanba labadoodana hambal ayaan u dirayaa waa la dadaalay dhammaanba maxay ahayd waxaa guulaystay waddankeennii soomaalilan meelaha maxdhase kuma koobna awdal waxay degan yihiin ilaa bulxaar ilaa iyo jabuuti codkooguna intaa u ballaadhnaa waxaynu doorashadii ka qayb galnay gebiley oo codkeennii ugu badnaa wuu inaga tegay codkeennii buu ahaa ma ahayn tartanku booramo oo keliya ma ahayn maxadcase booramo oo keliya ma joogin uu ka ballaadhnaa xisbiga kulmiye dadkii aasaasay waxaa ka mid ahaa walaasheen marxuumad siraad cali jabuuti oo gobolka alba keentay kana mid ahayd qaranka kuwa guddoomiya saddexda guddoomiye ee qaranka jabhuurta soomaaliland ka mid ahaa ayaa keentay xisbiga kulmiye gacanteennaa ku samaysanay martina ciduga ma muhim calanka dhashay iyo dowladda dhalatay cusub allahay noo baarigo tu ina hogaamiso ina hanuuniso allahay nooga dhigo tu sharaf leh oo qofna u janjeersan allaha ka dhigo haddaanu nahay beelweynta maxamed case waxaan ku ag joognaa oon ku garab joognaa hiil iyo hoolba waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hadduu ilaahay idhaahdo inay maxaan ku dhahday fiyuujar fiican iyo dariiq wanaagsan iyo si cadaalada inay noogu shaqeeyaan insha allah xilkaad qaadeen allahay nii fududeeyo odax badan buu leeyahay allahay niga jiro dadka ku imideeyay allahay niga dhigo ina gaadhsiiyey natiijada quruxda badan leh innagoo halgangalnay innagoo gurmanay innagoo gaashaanay garabba iyo haween iyo ragba galabka isqabsannay soona saarnay xisbigii talada hayay mar labaad iyo mar saddexaadba haddana ku guulaystay halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haween weynaha beelaha maxadcase ee gobollada galbeedka waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan taageerayaashii xisbiga kulmiye dal iyo dibadba oo ku guulaystay guushii gaara hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan xaaji cabdilaahi xaaji ismaaciil xaaji shire saylici ha noolaadaan guusha ay gaadheen bismillah waxaa laami suuban iyo dhaqaalaha sare u kacay saylici siiraanye iyo raggii seesay ee buddhigay sancada kulmiye sabiguna waa ogyahay soo maaha labadeena madaxweyne madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilka aynu u dhiibannay iyo ay hala qabto in badan baanu caymadaynan u ordaynay waad og tihiin 22 habeen inaynaan guryaheenna saan u seexan ma beentayba waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star buurama